odayaasha wax garadka iyo qaar kamid ah haweenka ku dhaqan degmada qorulugud ayaa taageero muglow muujiyay maxamed xasan ali gafadi oo taagan musharaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland waxayna sheegeen in uu u qalmo qabashada hoggaanka sare xisbiga kulmiye waxayna ku adkeeyeen inay doortaan xubnaha golaha dhexe xisbiga kulmiye waxaana ka mid ah hadalladoodii wasiirka caafimaadka xasan maxamed cali gafadi oo aanu soo dhoweynayno oo u taagan musharaxnimada xisbiga kulmiye ee gudoomiyenimada waxaanu leenahay wuu qalmaa oo way taagan tahay xilligiisii waxaanu leenahay halloo cidda kale ee waxaa weeye kula loolamaysana waxaanu leenahay in loo tanaasulo oo maanta maxay ahayto la siiyo oo laysku barbartaago marka aad iyo aad baan usoo dhoweynana haddaan nahay degmada qurlugud waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedii odayaasheedii dhalinyaradeeda dhammaan waanu soo dhoweynaynaa aad baan usoo dhoweynana waxaan leenahay soo dhowow wasiir soo dhowow haddaanu nahay degmada qurlugud waayeelkiisa iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka dhammaan waxa aanu maaragtay taageersannahay wasiirka caafimaadka xasan gafadi ee u sharaxan gudoomiyaha xisbiga kulmiye insha allahu tacaala waana ku guulaysan doonaa haddaanu nahay degmada qorlugud iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka ay ku maaragtay xukunto waxaanu aaminsannahay ninkaasi inuu yahay ninka maanta xaq u leh xisbiga kulmiye inuu ka noqdo musharax marka la eego siyaasiga caamka ee maanta jira ee xisbiga kulmiye ku maaragtay wareegsan iyo marka la eego maaragtay reer ahaanba haddaanu nahay beelaha habar jeclo waxa maanta mudan in la siiyo xasan gafadi xisbiga kulmiye gudoomiyenimadiisa siyaasad ahaan iyo maaragtay system ahaan madaxweynaha ka codsanayaa iyo golaha dhexe xisbigaba in ninkaa la siiyo codka oo laga dhigo musharax gudoomiyaha xisbiga kulmiye wasiirka caafimaadka una taagan gudoomiyaha xisbiga kulmiye musharaxa u ah mastar gafadi haddii aanu nahay bahda caafimaadka odayaasha waxgaradka beelweynta waanu taageersannahay annaguna salaan kal iyo laaba ayaan hawada u soo marinaynaa wasiirka haddaanu nahay beesha qorulugud gudoomiyaha xisbiga kulmiye in loo doorto yaanu taageersannahay waana nin u mudan qabanna kara sidaanu u naqaan sidaasaan xukuumadda iyo madaxweynahaba ka codsanaynaa musharax xasan gafadi ee gudoomiyaha xisbiga kulmiye annagoo ah dhammaan waxgaradkii iyo odayaashii iyo bahweyntii reer qurlugud waxaanu soo dhoweynaynaa oo taageeraynaa musharaxnimada uu musharax u yahay xasan gafadi musharaxnimada xisbiga kulmiye gudoomiyenimadiisa waxaanu leenahay waa ku habboon yahay waa xilligii uu qaban lahaa xasan gafadi hoggaanka xisbiga sababaha jira awgood waayo dee wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu wuxuu ku jiraa in ninba mar xilku meerta noqdo uu qabto waayo mar hore waxaa la ogaa in dee jeegaanta waxaa la yidhaaho xisbiga kulmiye dee uu meerto ahaado marba cidi soo qabanaysay markaa xilligan iminka la joogo waxay ku habboon tahay dee in xaggaa kubadda loo laado oo waxaanu taageersannahay xasan gafadi oo ah wasiirka caafimaadka xasan waxaanu ku taageeraynaa inuu isagoo awalba ka mid ahaa xisbiga kulmiye ka mid ahaa wasiirada dowladda somalilan ee ka soo jeeda kulmiye waxaanu ku taageeraynaa inuu noqdo hoggaanka xisbiga kulmiye kaasoo aanu u taageerayno inaanu maaragtay ama aanu istusnay inaanu maanta xaq u leenahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaanu u taageeraynaa xasan gafadi halkan waxaanu salaan iyo tahaniyad iyo bogaadin uga diraynaa wasiirkayga xasan maxamed cali gafadi oo u sharaxan xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee shanta sanaed dambe soo socota marka waxaanu leenahay gudoomiye aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa waxa weeye
آدی آدمان کوکسور دوینی نه و حوی عتکاگا وان کل بربر تاین نهی بود مده حوی نه ایو یا گلار ده حس بیگ کل میابا و حانو مارکتی آن مکه عتصانی نه اینه یس بربر تاین حسن محمد علی کافاری و اومه کن اوت تاین حس بیگ کل میاب گدو میانی ما مشارح نیم اوت تاین مشارح وان سور دوینی نه و دکمه دا قرلوگود پیش قرلوگود وان فوسو دویرنا قدوم مشرح سودو عيال لعيقة دعالي بخاري تلفشن كسهن دقمة دا قرلوگود